waa hagaag daawadayaal waxaan ku sugannahay magaalada Wajeer ee waqooyi bari Kenya, halkaas oo xiisad weyn iga taagan tahay kadib markii la helay meydadka ku dhawaad ilaa 2 qof, halka 2 kalena lala ay meel jaani cirib dhigeen kadib markii sida dadka deegaanka ay sheegeen in ay qaadeen ciidamada ammaanka ee booliska oo dadkaasi oo ilaa hadda aan la garanaynin waxa lagu eedeeyey. Haddii la tuhunsanayana dadka shacabka waxay sheegayaan in maxkamad lasoo taaga ayaa wanaagsanayd, balse maanta ayaa meydadkoodii lagu aasay magaalada Wajeer. Waxaan hadda halkan igula sugan xildhibaanka laga soo doorto degmada bariga Wajeer, xildhibaan Rashiid Qaasin Aamiin, oo marka ugu horreysa aan ku horumarin doono. Rashiid Qaasin Aamiin, waxaa tahay xildhibaanka laga soo doorto deegaankan. Ugu horreyntii, maxaad isleedahay waxay tahay sababta dadkani loo dilay ama meydadkooda loo helay? Asalaamu calaykum daawadayaal. Maanta waa maalin murugo leh, waa maalin nasiib darro anaga aynu ugu dhacday. Haddaan nahay deegaanka reer Wajeer, ammaan darada ayaa jirtay waayahanba oo county Wajeer, khaas ahaan constituency-ga aniga wakiilkeeya Wajeer East constituency Tarbaja, ay jireen ammaan darro. Ammaan darradaasid maxaa loo sababayay oo loo malaynaya in ay ka dambeeyaan dadka la yirahaa oo xisbiga Al-Shabaab? ayaan ku tuhmayn, aan u malaynayna in ayaga ay ka dambeeyaan, laakiin waxaan nasiib darro dowladda oo sugitaan ku jirto in ay sugto oo ina ka bixiso iyadoo kaashanaysa dadweynaha. In aan ka bixinna ayaan ku heshiinay, waxallaay wixii aan tuhmayn inaan ka bixinna ayaan ku heshiinay, laakiin waxaan nasiib darro in ay dowladda ay soo dirtay shacab special group yiraha anti-terror group, oono madaxdooda aan la garanayn oo county government-na aan ku sugnayn, county security team-na aan ku sugnayn, oo ka yimid magaalada Nairobi. Waxay joogeen magaalada la yiraahdo Kultulo, ayahanba meelahaas ayay joogeen. Marka noogu dambeysay waxay qaadeen 4 dhalinyaro oo ganacsiyaal ama madrasadooda ka akhrina ayay qaadeen. Mid waxay ka qaadeen magaalada la yiraahdo Qorof Cagaar, oo maydkiisa maanta aan ku aasay Wajeer. Midka kalena magaalada la yiraahdo Cuus Madillo, oo iyadana ka tirsan constituency-ga Tarbaja, ayaa lagu aasay Wajeer. 2 kale oo maanta meel ay ku sugan yihiin aan ogeen, oon la qeybayna siday nimankan kale ay ku dhinteen, aan u malaynayn inay ku dhimin doonaan, ayaan qeybayna ogeen maanta meel ay ku sugan yihiin aan sheegi karo. Nasiib darro, goorma la qaaday dadkaasi? Walaalayaal, arrintan horta magaalada Axaddii lasoo dhaafay, ani naftigeyn magaalada Wajeer ayaan joogay. Waxay tageen degmada Konton, ayay tageen, waxay ka qabteen 2 qof ay ka qabteen, guri iyo dukaankiisana way gubeen, ciidamada ammaanka way gubeen, hanta fara badan oo ku jirto qalabaadka dukaanka iyo batroolka iyo shidaalka wixii meesha yaalla kulli waa isku qarxeen, waa la gubeen. Magaalada Qarsa ayadana sida oo kuto dukaan bay gubeen, ninkii joogay oo meesha ay ku tuhmayeen isagana waa la waayay, laakiin magaalada Qorof Cagaar. Marka waxaad arkaysaa socdaal badan ayaa laga helay meydadkooda, oo dad reer miyi oo socdaan ayaa arkeen. Kadibna soo qaaditaankeeda ayaan galnay annagoo la xiriireynaa saldhigga booliista Wajeer countiga. Shicibka ayaa ka soo qaaday meeshii lagu aasay oo lagu arkay, oo keeneen degmada la yiraahdo Kutulo. Waxaa dhihi askartii hataa iyagaba shaki kale ayaa galeen, iyagaaba kala soo socdo oo kala shakinaya. Markii la keenay lagu soo sugay magaalada la yiraahdo Kutulo, ayay booliista Wajeer, degmada Wajeer, ayay aadeen oo ay soo qaadeen nimanka moojara keeneen meesha aan subaxdan ka qaadnay. Labana doonaa adigana magacaada? Ani magacii waxaa la yiraahdaa Muuse Ibraahim. Odayaasha deegaanka asigaa ka yimaadeen, nasiib xumo ayaa dhacday arrinta ayade. Waxaa weeye sida horeba loo sheegay, dadka waxaa laga qabtay qof meel yiraahdo Tuulo Cuusmadulle laga qabtay, wuxuu ahay nin imaam masaajidka ah. Kan Qorof Cagaar laga qabtayna wuxuu ahay nin ganacsade oo dukaankiisa asigoo gadanaya laga qabtay. Kuwa kalena niman saasoo kale ganacsada ay ahaayeen oo ayadana guryaalkoodii la gubay,
kadibna ayagana la qabtay nimanka ayaga nimin oo police laga report gareey ma ahayn laakiin anaga hadii aan nahay shacabku waan sheegnay inay dadkaas maqan yihiin nasiib xumana laba kamid ayaa la helay meedkoodi waa kuwa aad ogsooneed oo maanta lagu aasay magaalada Wajeer anaga waxaan sheegayna waxa waaya dadka hadda wax lagu toosin yahay in maarakti la soo qabto oo waaba la soo qabtay oo dukaankaaba laga qabtay wax fareeta ama qatar ahna dad ku hayma ahayn askarta waxaan jecelnahay dadka in la keeno maxkamad oo lagu soo oogo dambiga lagu haysto sharci Kenya ma qoraya extrajudicial killings askartana ma ahin inay sharciga gacantooda ku qaadato maxay yeelay waddanka hadii oo maarakti la ilaalin waayo sharciga waddanka u dhigan hadii la ilaalin waayo oo laamaha amaanka oo laga rabay inay ayaga enforcement of the law ay suubiyaan hadii ilaalin waayaan waxa way waxba ay ugu duwayeen malaha nimanka argagixisada oo la sheegay waxba uguma duwan waddan aan maaragtay sharcigiis aan la raacin waa waddan maaragtay qatar ah oo wax kastaba ay suuragal yihiin ina tahay marka anagu waxaan codsanaynaa arinta ayada in maaragtay dadkii ka dambeeyna dawladdu waa la garnaa nimanka ayaga waxa la yiraahdaa special forces magaalada Kitulo ay degan yihiin kuwo kalena waxay ugu imaadeen kor oo maaragtay Nairobi ama Garissa ay ka imaadeen dawladdu way garanayaan dadka ayaga meesha waxay u shaqeynayaan iyo waa la garanayaa waxaan rabnaa nimanka ayaga oo arrintan ka dambeeyay iyo ninkii lagu dilay ii sheeg magaalada Kitulo oo asigana la garanayo waxa dilay nin la yiraahdo nin inspector ah oo u xil saarnay magaalada Tarbaj ayaa dilay waatay anagoo soo gudagalin xeybta qofka dilay iyo baal kale xilmaan adiga waxa jirku la jirtay dadkii amniga sugayay dalka iyo madaxdi shirka Allah yeeshay la yeelatay booliska iyo gudoomiyaha countiga maxaa kaaga soo baxay ma ku sheegan cidda dadka falkan ka dambeysay wax mara dhalay ma ka soo baxay shirka horta walaalayaal arintan inta ay dhaceen oo maalintii guryaasha la gubay oo guryihii nimankan ragag ay lahaayeen lagu gubay oo kontan lagu gubay magaalada Qarse lagu gubay ayaan tagnay anagu isagoo la jirna madaxda ah ayaan nutrini county commissioner ayaan u tagnay xilligaasi inta anagoo ka sheeganhayna xadgudubka lagu sugin haya oo ummadda luka degan lagu xadgudbay ayaan ka hadalnay weli hantadooda laguba ayaan aada uga hadalnay wuxuu yiray ninka commissionerka guddigan special forces ku oo joogo Kitulo ciidamada sida gaarka u tababaran oo ayaga tacliinta ay u leeyihiin xagga argagixisada sida lagu dambeeyo iyo lagu qabto ay u xil saaran yihiin mid asaga hoostiisa ka shaqeysa ama ogsoon yahay nidaamka ay ku shaqeeyaan maaha wuxuu yiri aad ugu madax bannaan yahay man ogsoona nidaamka ay ku shaqeynayeen iyo ninka ay hadalka u geynayeen iyo nidaamka ay ku shaqeynayeen aad buu faahfaahsan markan asaga maadaama uu xil saaran yahay gobolkan ee Wajeer County uu xil saaran yahay arrimahaas ay ka socdo aad iyo aad buu ugu madax bannaan yahay laakiin waxaan ogsoonahay special programkan in loo keenay magaalada Kitulo la keenay muddo bil la soo dhaafay maadaama ay arrimahaasi to xamaasadarada iyo nabadgelyada ay jirtay aan la keenay ayaan ogsoonahay laakiin nimankan guddigan nabadgelyada ka shaqeyna guddi ka madax bannaan kenyaanka ma waa guddi la garanayo meel ay ku sugan yihiin la garanaa maamulkoodana la ogsoon yahay waddanka kenya la ogsoon yahay oo ciidamada kenya ay yihiin ayaa la ogsoon yahay maxaa lahay ninkii madaxda looga dhigana la ogsoon yahay laakiin dad nidaamkooda ay ku shaqeynayeen ka baxsan nidaamka kenyanka aas u dhisan ama dastuurka kenya u dhisan maaha dastuurka kenya wuxuu qoreysaa nin allahay ninkii la tuumo ama lagu aaminsan yahay inuu ka dambeeyo argagixisa ama xadgudub binaadan xaquuqda binaadamka ku xadgudbaa dadka kale in la qabto kootina la keeya kiiska lagu furo ayaa nidaamka ah laakiin nidaamka hadda ay ku shaqeynaya nimankaanayto waa nimin qaab daran nidaamkaanayto nidaam hadda adduunweynaha u dhexeysa maaha dadka in la qabto la weydiiyo hoodoodi iyo hadda la tuumaan kootina la keena kuwana laakiin in la dilo nimankaanayto aan aragnay korkooda haddii eegtid waxaa ka muuqda baad gubitaan baa ka muuqdo toja ayaa ka muuqda
markaan markii dambana markay arkeen nimankan ayto in warbixintooda ay suuleen way dileen haddana good bay ku rideen oo good ahaan in ay ku qariyaan dilitaanka ay ku talagaleen maash had kale xukuma dhayn wajir wadankan Kenya meel walba ka dhacdo waxay ka dhacday Lamu waxay ka dhacday magaalada Mombasa ay ka dhacday dad walaade oo lutuma oo ay kana la qabtay ayaa jir marka nidaamkan waa mar nidaam caadi u noqon dadka amaanka suuga Kenya mid duweynaha u jirtana ma aha kaaniga waxaan rajaynayaa xilibana ahaan marka maxaa talo ku adiga aad sameyn kartaa oo aad arintan la tigsan doontaa wal aanay horto in xil dhabaan ah oo baarlamaanka Kenya ka tirsanayaynahay nidaamka ee banaan laba shay ayaa ee banaan labada shay ee banaan waxa waa in ay ka su'aalaan baarlamaanka su'aashan ay tuun geeyo dad Allaah dadkii ka dambeeyeen aan baarlamaanka ula tigsanna weliba xamanta guddiga ku xisaabsan amaanka oo wakiil baarlamaanka ka ah xagga amaanka suugida Kenya in la keeno Matiangi oo la keeno Bomet Boynet la keeno nimankaasi ee booliska iyo arrimaha ay tuun saaran in la keeno oo ka jawaabaan wakiilka arrimaha gudaha iyo madaxda gudoomiyaha madaxweynaha nabadgelyo in ay keenan oo ay ka su'aalaan xagga dilka qabashada oo xad gudubka ah in ay keenan oo ka jawaabaan dadka maqan ay noo sheegan meel Allaah meesha ay ku maqayn haddii xisaab hadda 20 qof ayaa ka maqan oo jeerki lix waxa ka maqan 5 qof laba meed kood waa helin 5 kalam waxa la arkaa Mombasa inay sidoo kale dad badan ay ka maqayn Nairobi sidoo kale ay ka maqayn marka arintan ay to oo murugada oo Kenya ka dhawaala haysto waa inay ka jawaabaan dhamaantoodna marka madaba kacdeen oo ma ogaateen meel ay ku suganeen 20 ka qof mara jana arab digan ma la garanaya ama wulib arintu waxay tahay ma naqaan wallahi mal had aan sheegi karno oo lagu sugan yahay ma jirto marka nooga dambeeyse ciidamada nabadgelyada kenyaanka isku matalaysa ayaa gacantooda ay ku jiraan mal had ay ku sugan yihiin ma naqaan laakiin badi waxa dhacda dadkii oo meedkooda in mal lagu sheego ayaa murbadan dhacda sida labadan qof oo maanta aan meedkooda hayna kamid ay kamid yihiin ayaa on la sheegay waqti walba marka midan waa mid caadi u noqotay meel walba lagu sheegay meed u baanaka gacantaynu ku soo dhaca marka taasna waxaan u aragnaa xad gudub goolo waxaan inay tahay mid kale oo sheegay international community ga inaan u sheegno xad gudub meesha caalamka international community caalamka inaan u sheegno arrimaha xad gudubka oo kenyaanka ay wadaan international court of justice ayaa jira marka waxaan u litigsanaynaa insha Allah biin la kariim haddii jawaab kamil aan ka wayno madaxweynaha Kenya iyo madaxweyne ku xigeenka aan ka wayna iyo security personnel ka aan ka wayna waxaan u maleynaa nidaam kale oo hadda noo banaan oo baarlamaanka ay ka majiib waayeen sida aan doonin waxaan u maleynaa in aan ula tigsan doono international community ga international code of justice ka fataan ku soo laabana bara Xuseen Cabdi Barre waxa kamid tahay dadku dood xuquuqda aadana arintani way soo noqnoqotay markii ugu horeysay